السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دواني سلامي يا أولاك جمال جيلو أهد الله سوصولة ونكسر إيم باي أم بيم بو وعمل لنا في هاتا أنا وفي هانا نمو غالي أرو غالي ما مهين واي هو أريا يوتيوب وحاجة مغنايات مدو سدح بريا كمغناي أدي مدافر بريا كمغناي وحسو ما ديجن مالما واسكا حاجيسي هو دوي أريا يوتيوب مدشان بلا ودوه afar bilow dhawa guru youtube wax dhan soo ma degina guru in go jago dogo adu wa guru way daawo samaano afar tan fooy daawo sada mita mugo haso meza mugo ka stop de arena kudaya dib wen ma na na stop kudan yelle ko kasbe brad ma ma na ma na ay ta iska ta ta wajibi ho ka diba ya duge in ba ma mulo kan mugo ra ta to we so do we ma min way ala ni salamaya ordo aba youtube channelkay waxa ka maqnaay muddo badan ka maqnaay balad ka dhan wala faafa kuur wi fanaano dhan waa wajiga kuur muddo hal sana reaction ma been hadda aniga hadda kamerada waa shishiixo waa hadda kamerada ay walaa ku hadire neeyne iyo ku hadire hadda waa shishiixa ka war mugayn baayn boo soo do ma amin waa youtube channelkay hadda kidib update waa maalinka soo waxan soo dhiga doon raal ka noqdo anaga ii tim noqdo farax waa waa I'm ready anana diyaar anani mugo hawaye wa magnay biladina suwaarina galam geeso adduunkaana mashquul kama dhamaado waayo sababtoo ah hawaye jeegan aniga shala waxa yaa soo dhigi jira hadda sooma dhiga boo shala salaa imi manta mugo haas ku dayaa ina makiinta ajinka inta motor ka qabsado oo le ku shubo ina ka casha balanay waay bisan jabeey bisii qabta mugo aan hadda meel wala maano halkan bil bisii qabta hadda farta qofoo fi zanays wa salaam ma ku soo dhigo nasiiba walaa balada ta ku arkaa ya duge lucky boy jiro maalaan waxaan dhahay arya lucky oo ay dhageyso ee boogayo ma youtube aad duubtida dhalama bilow waxa ku dhum dambeysay lama isbuuc oo yiri kaaga mid jadmiya afar biladay wax muduubine asad ilaada youtube aad duub adiga dama saaxibkee hadda wax duubile oo ku duub la yiri laakiin aniga la isaa wax duuba mugo hawaya anaga tim wada jira adiga dib wada shaqeyn doona insha Allah riyashkii intii baa soo laaban doona xitaa hadda maamuleysa no camera camera ku duubo telefoonkayga iska tartay waakan ka camera ma hada iska tartay telefoonkayga iska tartay aan dhayla ila ma tira youtube aad duuba go'an ku gaar mugo hawaya warka hata waa boobsii hooga waa boobsii war ma yeesid mar go hawaya aan ni salaama reer nuuto reer jabuuti reer argeeso walla fa gurud ma di gullan di gullan tu ko melon ko ka jogta rabu ma mihin way wilkin wa kala wa so labta yaran kin hafada urud kin urud no man ka kare awa ka jamala so no mo youtube so kala to kana so ka jweena mu ko wa ma sha Allah ala ni salama inta sma ka to wa mu ko wa dan wa su sah maya in badi di wa so daba wa ma di ma ni so dabe ka faage in shaahiya ee ala lay diyaari wa ku salama intaas la kaftan waay hayta been mugu jeega naga dhamaay aad jiray yaa yaa waa ilmaame dadkuu mala joogaa oo mali fi soo ma samanta noo iska hadlo waa tabiin soo haa mugu hawa mugu aan halay hadal maamul balad ku sii faafa ana ni salaam aqoon waa waa jeeg si kasta ma naqatay soo jiray ka dhaqan iyo soomaalimada dadkaga sarina hoy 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 yaa waa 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 waa